urka samafalka u dedal Soomaaliland oo inta badan ka shaqeeya arimaha taakulaynta dadka danyarta ah ayaa deeq raashin gaarsiiyay in ka badan 40 qoys oo ka mid ah danyarta xaafadaha magaalada Ceyr Gabo waxna deeqdaasi gaarsiinteeda iyo qaybinteedaba loo soo wakiishay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Ceyr Gabo oo goorayna waxa halkaasi faahfaahin ka bixiyay deeqdaasi Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Cabdiraxmaan Baraboos maanta bartan waxaanu isku nimay inaanu raashin u qaybino dadka masaakiinta jilisan ee magaalada Ceyr Gabo samafalkan raashinka oo ay ku deeqday ama ay bixiyeen ururka la yiraahdo u dadaal Soomaaliland ururkaas waa xubno qurbajooga oo isku tagay iyagaana ku soo deeqay iyagaana in Ceyr Gabo laga fuliyay ay ahayd codsigooda waanan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada qurbajoogta ee xilkaas saartay waxaanu leenahay u dadaal waxay bulshadooda ugu soo deeqeen waa gaarsiinay koob iyo 40 qoys tirada qoysaska loo qaybiyay raashinka ka kooban daqiiq saliid sonkor ambriis sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay boqor nuuradiin maxamed shabeelle oo ururka u dadaal Soomaaliland ku amaanay kaalinta ay ka qaateen taakulaynta dadkooda jilicsan ururka u dadaal ee soo xilqaamay dadka masaakiinta ah inay soo caawiyaan waanu soo dhoweynaynaa waana la shaqayn doonaa insha allah ilaahayna waxaan uga baryaynaa halkay ka soo saareen wax ka khayr badan inuu ugu bedelo dadka asaagoodo kale ku dayda oo dadka masaakiinta u dadaala qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi ka faa'iideystay ayaa dhankooda si weyn uga mahadceliyay ururka u dadaal Soomaaliland ee deeqdaasi soo gaarsiiyay ilaahay baa mahadle ilaahay baa mahadle iduna waa mahadsantihiin wixii alaabtana ana raashinmada tan oo keenay noogu deeqay ururka u dadaalay waa mahadsantihiin ilaahay baa mahadle waana u baahnayn aad iyo aad baan unagu baahnayn ururka u dadaal mahad baanu ilaahay uga baryaynaa ilaahay barakeeyo nagana dhicama shifa noo geliyo aad iyo aad baan ugu baahnayn waa u baahnayn waa u ducaynayo waxaanu baraka allah u geliyo ururka u dadaal ururka noo soo maxay tahay kuwa noo soo diray iyo kuwa noo soo jaaray intaba ilaahay korkooda nabadgelyo iyo nuur siiyo walaahayaga waxaan noo keenay mahad baanu u naqnay ilaahayna mahad baanu u naqnay allah liibaansho allah barakeeyo ilaahay khayr ha siiyo anuna allah noo calfo ururka u dadaal Soomaaliland ayaa intii uu jiray tiraba dhowr jeer magaalada Ceyr Gabo deeqo kala duwan ku qaybiyay Cabdiraxmaan Axmed Ilaahay.